عبد الرحمن داهر oo kamid musharaxiin ta xiligan isu diyaariyay buuxinta kuraasta aqalka wakiilada Soomaaliland ee doorashada baarlamaanka sanadka dambe loo qoondeeyay ka qarsonta Soomaaliland oo qayb ka mid ah urbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga cadaalada ee dareelka cid ayaa beeniyay inuu xiligan ku biiray xisbiga mucaaradka wadani isagoo na dhanka kale dadafay sawirkiisa lagu dhajiyay qayb ka mid ah sharciyada Hargeysa ee markana la tilmaamay inuu ku biiray xisbiga wadani waxaanu xusay inuu taabacsan yahay xisbiga cadaalada ee dareelka cid waliba markay leedahay waxaanu ku biirnay wadani kuwa kulmiye ku biiraya kuwa cid ku biiraya noqon maysana saddexdiba la wada socoto wax macquuliyadana maaha ardayga mujaahiduuntuna arrintaa waabay ka yar hadleen oon cod badan ka rajaynayay oo xisbiga wadani gaar ahaan mujaahidiinta uu yar aflagaadeeyo mas-uuliyiintoodana horaan ugala hadlay wax dhagan umay dhigin taa lafteeda marka adugu warkii la isku soo wada ururiyay waxay noqonaysaa ardaygu kow isagoo midaysan buu shiray waxaa loo dhiibay xubintii deegaanka iyo tii baarlamaanka soo socotayba xisbiga ucid shir dambe oo ka dambeeyo unityna muu dhicin halkaasaan anigu taaganay musharaxna ka ahay waan ku hambalyeynayaa qof walba raayigiisa kii wadani galay iyo kii kulmiye doonaya iyo ka ucid doonayaba wax lagu ceebsan kara maaha mid walba waan ku hambalyeynayaa codkoodana laakiin si wada jira ayaan hadhow tooga rabaa raalli kama ahay sawirkan lagu dhajiyey wadani waan kala hadlay weelo soo hadleen qoleynkiisa sawirka abaabulayay waan la hadloon waxaan idhi ka reeba sawirkayga maysa dhicin taasina waxay ahayd qodob aan hore ugala hadlay nimankaa dee ku biiray rag sharafliyo ku jireen maxamed baaruud oo kaleyo waa nin muxtarima cabdiqani salaf xogayaa xidhiidhka gobolada ee degmooyinka u qaabilsan xisbiga cadaalada ee dareelka ucid ayaa dhankiisa si adag ugu cambaariyay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani isla arrintani isagoo ay weydiinayaan qaybo ka mid ah haweenka si weyn xisbigan ugu abtirsada waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan laakiinse waxa aan meesha oolin in xisbi dhan oo u tartamaya inuu dalka madaxweynaha u tartamo uu ku shaqaysto been iyo wax waxaan ku dhahay waxba ka jirin facebooka la gelayaa qof walba profile picture-kiisa ama sawirka facebooka u saaran ayaa la soo goosanayaa sidaad arkaysaan sawirada dabadeedna 7-8 intii la doono ayaa meel laysugu keenayaa sticker baa lagu soo dhejinayaa 3 qof oo reerka hore u joogayna waa lagu soo dhejinayaa waxaa la odhanayaa beesha heblaayi hebel ardaaga bilaali gabdoon oo ku biiraya xisbiga wadani wanaga halkaa fadhina goor baan ku biiray xisbiga wadani kumanaanaan biirin kumana biirayno sharxaygana waa kaana dhex fadhiya dadka halkaa ku qoran 4 qof oo kamid ah naga soo xidhiidha xalay oo yidhi kuma jirno qaar dalka uma joogaan emailadooda baanu haynaa fariimahoodii baanu haynaa waxay u soo cudurdaarteen in laga been abuurtay kaa imika halkaa dumar baa ku sawiran maalin dhaweyti wax noo soo cawday nin wuxuu yidhi xaaskaygii oo aanaanugu raalli ka ahayn ayuu maan stiker aanu magaalada dhex maraya anigoo gurigii kaga yimi oo aan waxba isku ogan waxba aanay ii sheegin ayuu maa anigoo magaalada dhex maraya ku arkay buri stiker weyn oo wadada ku yaallo ay gabadhaydii ku sawiran tahay wadada ku biiraysaa reerkaygii saasuu ku burburay buuri waan isku dilay gabadhaydii naag goortad wadada gashay goorma ahayd goor quun ardaaga bilaal iyo gabdoon waa ardaaga taageersan cudud iyo xoog iyo murq iyo maalba waxaanu ku taageersanay xusbiga ucud aanu ahayna ahaanaynaana kuma jirnay iminkana ku jirayna dhallinyarada iyo dumarka iyo ragga intayaduba waxaanu aada iyo aada u taageersanay xusbiga ucud waxaana noo sharxan injineer faysal cali waraabe maxamuud haybe xusbiga wadani way ii agimadeen xaafadda maxamuud haybe markaan sa arkay siday wax u qasaasilayaan iyo nooca ay u socdaan iyo sida ay farsamadu tahay iyo reerreer iyo ree hebel iyo kala jabin aniga ayaa taa ka soo noqday faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali kabel magaalada hargeysa.